بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وضياشة إن علماء الدين سلاكيش سرسلاء إذا ماذا قنع ستضا سفير رضا أقوية هنينتا إيو ضدك كرامة يسان وهل كان يسوي يمد إن ماذا حضر لغنك إن وكالدون صحافة أدبان إن يكون هذا لنا ee majirto sharaf igala weyn in la igu soo dhaweeyo Columbus oo ay igu soo dhaweeyaan dadkii aan saaxiibada iyo deegaanka baheen ee iyadoo uu gurigeeyga ku yaalo ee waxaan aaminsanahay waxa la soo dhaweeynayo waa Jubaland iyo karaamadeeda iyo deegaanka laga wada yimid oo xiisaha loo qabo waan ka mahadcelinayaa waana garsiin doona dadkii ay xuseysay saxaafaduna way u waridi doonta dabcan in markii aan inta ka soo tago waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto Jubaland marxaladii ay soo martay anigu intiina badan waa taqaanaan dadka guul wadeeyay ma ayaaniga Jubaland meeshi aanu ka rabnay ma joogto laakiin waxa la dhihi karaa horumar weyn ayay ku tilaabsatay madaxdeeduna hadda waxay maskaxda ku haysaa horumar inta ka weyn sababaha aanay Jubaland u joogin meesha aanu ka rabnay qayb waxa ka aha isqabsigeeni waad ogtihiin dadkii booliisku ay cilinayeen baan ku jiray anigu uu sheegay gudoomiyaha Hilton hadda rekordka saxo iduna ma diidaneen in Jubaland la sameeyo maa Xasan Cumar gudoomiyaha dariiqii la marayay baa la isku hayay dhibaato badan baa na gaadhay waxaanu ogaanay inay wax uun sii ba'ayaan maamulkii laftiisa garwaaqsaday inaan la iska sheelareyn karin dib u heshiisiin baanu sameynay waad ogtihiin 7 bilood ayaa la fadhiyey oo xukuumaddii Jubaland aan la dhisin oo madaxweynaha dowlad goboleeda iyadoo ay saaxiibadiis iyo dadkii ku dhawaa oo dhan kula dagaalamayaan wuxuu yiri ilaa aan chapter-kan xiro oo arrintan ay dhamaato xukuumad la dhisayaa ma jirto 7 bilood bay dowlad la'aan ahayd Jubaland 7 bilood baanu wada hadlaynay oo nu xamar isugu tagaynay oo nu Kismaayo isugu imanaynay oo Nairobi isugu imanaynay oo oday walba iyo ugaas walba la soo tashanay waxaan ku dhameysanay inaannu heshiino oo aan dowlad wadaag ah dhisano oo aan dheefta iyo culayska ka qaybsano wasiiradii ku yimid dib u heshiisintaas baan aanu ka mid ahaa dadkii wax ka soo dhisay oo structure-kan wax ka soo dhisay kuma aan jirin markii aan nimid waxaan la soo kulanay iyadoo ay socoto hanaankii doorashada oo beeshii caalamku taageeraysay iyo ciidamadii nawaardiyeenayay oo waxaan ku raa maamulka Jubaland uu lahaa iyo kuwii federaalka iyo Amisonba ay mashquul ku yihiin in ay u diyaar garoobaan inaan doorashada la qashqashaadin beeshii caalamka oo lacagteedii iyo diblomaasiyadeedii iyo wax alaale wax ay leverage lahayd oo la diyaar garowday doorashadan oo saad maqasheenba oo idiin sheegay gudoomiyaha jaaliyadda iyo safiirkaba dadkii taageerayay oo dowladda taageerayay aysan ba garanayn in ay taageeri doonaan Jubaland oo qayb ka ah dowlad federaal oo ay ku qanacsan yihiin iyo inay taageeri doonaan Jubaland oo stand alone oo kaliye taagan oo toos loola xiriiro waxaanu galay walaacas waxay ahayd konton iyo koox xildhibaan inaan ku doorano magaalada Kismaayo ma sahlanayn process sahlan ma ahayn Abduu baa noogu yimid iyo dad kale xitaa saaxiibadii dadka aan ugu jecelayn inaan arki weynay noqotay waxaa yeelay dadka badan 4,000 oo marti ah inoo timid waxa ay inaan soo saaro 43 xildhibaan oo qabiil kasta leh oo xildhibaan waliba ay 20 raadinayso iyo 8 senator oo xulasho iyo la tashi iyo baarlamaan marin u baahan waqtigu waa adkaabay ahayd
waxaan isku faaninaa inay ahayd midii ugu dhibaatada yaray. Meelaha qaar baa wixii ka dhacay aad adinkuba ogtihiin. Arrinta haddii ay dhammaatay, anaga markasta waana la weydiiyaa. Qaar idinka mid halkan fadhiyana waa ay weydiiyeen dib u heshiisiintii ma idinka idinku dhammaatay baa la yiraahday inaad madax noqotaan. Jawaabtii aan siinaynay dhabtana ah, haddana halkan aan ka sheegaya waxa weeye, proseskii dib u heshiisiinta iyo xoreynta gobollada naga maqan tilaabo tilaabo ayaa loo fulinayaa, laakiin waa inay dhammaataa arrintan qaran oo adduunku sida uu noola xiriiraya aan ogaanaa oo markaa halkaa loo socdaa wey. Markii aan baarkinka soo galay, waxaan la hadlay oo aan si kale u ballansanayn madaxweynihii laftiisa. Cashaan galayaa baan idhi la ii sameeyey oo ohaayo la iigu sameeyey. Wuxuu igu yiri dadka igu salaan, horta iga guddooma salaantaas. Wuxuu kaloo igula kaftamay, maxaad meesha ka haysaan ku dhib, yiri waa timaadaan. Kaftan baa jiray qoliyo reer galbeedaha noo yimid oo leh qaxootiyaasha aqbala Kenya ku xareysan. Marka nin madaxda ka mid ah wuxuu ku yiri, qaxootiyaasha fakhriga keliya noo keenine, kuwiina wax haystana keena si wixii ay isula socdaan oo dad isla degan oo miisaan isu noqdo ay noqdaan kuwa galbeedka degan oo wax haysta ku soo dara qaxootiyaasha Kenya keliya keenine. Anagu waxaan aaminsannahay oo runtii ma idin xamanayna aan rabaa inaan sheego dareenka aan qabno jaaliyadda Jubbaland ee galbeedka joogta inaysan waxtarka ay jaaliyadaha kale dowlad goboleedyada kale u lahayn Jubbaland, inaysan advocacy ku filanna siinin, inaysan iyagu wada jirin, in lagaba yaabo inay wax naga baxshaan, wada jiridayada iyo coherency-gayaga inay wax ka baxshaan in laga yaabo oo aysan awooddooda isticmaalayn. Waxaa laga shanqariyey Ambassador Cabdikariim baan u malaynayaa dhaqaalaha. Waxaa jira maalin dhaweyd waxaan go'aansanay 4 bilood ka hor wax ganacsadayaasha Jubbaland ay keeni karaan in aan la siinin ganacsada kale. Qolihii qandaraasyada bixinaya waxay dhaheen waxaan ku jirnaa LTA wax la yiraahdo long term agreement baan ku jiraa bay dhahay. Long term agreement in la galo waxaa loo baahan yahay lacag intaas ah in lagugu ogyahay, xafiisya intaa ah inaad leedahay, yaa idinka lacag badan adinka. Haddii aydnan dhulkiiba imaam ku qabin, waxa weeye ciddii miis noo keeni kartaa noo keenaysa, ciddii gaari inoo keeni kartaa inoo keenaysa, qofkii lacag haystaa ka faa'iidaysanaya. Marka inaad dhulkii maal gashataan oo tala nagu soo ziyaadisaan oo na soo garab istaagtaan oo inaguna ammaankiina iyo qalbigiina aan sugno, waa tala aan soo jeedinahay aniga. Ciddii rabta inay gaar ii wareysato waxaan ugu warrami doonaa off the record, laakiin dhinaca horumarka, haddii dhul ammaan ahaa la horumariyaa, run baan sheegaynaa gobol dhan baa gacantayada ka maqan. Walow aanu u diyaar garoobayn inaan qabsanno gobol dhan baa naga maqan, tuulooyin naga maqanna way jiraan. Ciidamadii nala joogay oo Afrikaanka ahaa iyo inagu inaan wada duulo oon dhaqaaqno ayaan rabnaa, laakiin sida aad adinku ogtihiinba meelo kale amarkaas laga bixiyaa. Oo markaan rabnaa anagu intaan qalabka guranno niman iska duuli karo mani. Waxaan hortaaganna waa dad cadow ah oo caalami ah weeye oo aan u dhigmin awooddayada. Taa way socotaa, waxaan doonaynaa inaan wax ka qabanno hadduu Ilaahay idmana waanu ku guuleysanaynaa. Middaan kale oo horumarka, waxaa hadda dhammaystiray bishii na dhaaftay State Development Plan ay UNDP-da nala waday oo 5 sano. Diasporada waan ku darray, wasiiru dowlaha madaxtooyada aan u xilsaaray, hadhow baan haybtiisa idiin sheegi doonaa. Ma aha qoladaad umalaynaysaan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada waydin la soo xiriiri doonaa madaxdiina inuu idiin imaadaa laga yaabaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada u xilsaaray in ururinta diasporada, waxaa jira barnaamij wasaaradda khaarijiyada dalkan iyo midda Soomaaliya ay isla wadaan oo la doonayo diasporada iyo in la isku xiro wasaaradda ganacsiga xataa Mareykanka inay ku jirtaan umalaynaya.
ka inaad ka faa'iidaystaan way, laakiin waxaa ka horeysa inta inaad isu timaadaan oo intereskii la wada raadiyo oo markuu imaado ha lagu dirir haddii la rabee wax weyn horta la keeno, hasana in meeshiisa loo daayo oo lagu taageero way si ay kalsooni u socoto oo xagga xaggana loo kugu taageero laftirkayga hasan gudoomiyaha. Wallaahi waa lillaahi tacaala, waa iga dhab wey inaan wada shaqayno. Oo safiirkii habeen dhaweyd wuxuu noo sheegay arrin moving ahayd runtii, waxa aad qaban kartaan cid qaban kartaa ma jirto. Saameynta aad yeelan kartaan oo ama dhaqaale ama siyaasadeed iyo leverageka aad samayn kartaan cid samayn kartaa ma jirto. Fiiri, waa wax lala yaabo. Nobility baa tihiin dadkan markaad fiirisid, eeg waa aristocracy wey, dadkii dalkan iska lahaabaa dhalay oo ay la dhasheen kuwii xukumayay wey. Haddana waxaad u malaysaa dad kale ayaan iskala socona oon la kala socona. Aniga waxaan ku talinayaa haddii ay suuragal tahay waqti dhammaan hadda joognaa in mar kale la isu imaado, wax la istraatijiis gareeyo, war waxyaabaha aan isla ogolahay aan wada riixino. Maynaan isla ogolayn in aad USAID petition garaysaan oo aad dhahdaan Jubbaland deeqdii la siiyo Soomaaliya oo dhan baa lagu quudin karaa. Waa bread basketkii Soomaaliya. Intii aad meel duur a maal gelin lahaydeen Jubbaland maal geliya, crashinka ka soo baxa gada ka gada market u sameeya dowladdeeda taageera amnigeeda suga. Inagu taxpayers baa nahay, Mareykan baa nahay, taxpayers baa nahay. Canshuurta aan bixino waxaan doonaynaa inay dadkanagu ku hagaagaan. Ma doonayna argagixiso degan dhulkayaga inay la soo xiriiraan caruurta halkan ku dhalay oo aan korinay. Miyaynan kayska samayn karin? Ani waxay ila tahay wax sahlan weeye inaad madaxda halkan oo Mareykanka la xiriirtaan oo aad inoo loobin garaysaan. Innagana isku kaayo duudaan oo isu kaayo duntaan oo waxaa la yidhaahaa maaragtay dad waayeel ahoo ma u malaynaya inaad xukun ka rabtaan Jubbaland hadda waqtigan xaadirka. Laakiin dad waayeel ahoo inagu waxaan ku wada jiraa meeshii vantage point la hooreya waxaas ayaa la halaynayaa, waxaas samaynaysaan sida yeela ah inaad provide garaysaan oo wajiyo cusub noogu timaadaan oo fuud noo soo dirtaan oo nala talisaan oo maxaan ku dhahdaa constructive criticism lagu samaysaan oo waxaana ba'san dhahdaan oo entity idinku aad leedihiin weeye. Sida maxaan ku dhahdaa aan maanta u joogo berri qaarkiin baa u joogaaye ama kuwo kale oo taqaanaan, waxaan rajaynayaa in arrintaas iyada aad u guntan doontaan sida uu sheegay Maxamed Korneyl Maxamedna. waxa weeye halkan coherency haddii aad ka heshaan oo wax macno leh oo hadda la isku haystaa ma jiraan. Intaad isheshaan aada wada shaqaysaan, leverage-na waad samayn kartaan, inana tusaale fiican baad noqon kartaan, gobollada kalena saameyn baad ku yeelan kartaan oo aan ogahay inaad ka soo jeedaan idinku ama Soomaaliya ama meelo kale. Waxaan u malaynayaa arrinta weyn ee Soomaaliya federalism-ka ma iskuul kala duwan oo madaahib kala duwan baa jirta federalism ku saabsan. Mabda' ugu dhow oo dadka inta badan isku raacsan yihiin waxaa weeye dadka federalism-ka xamar baa ku khasabtay. Haddii aysan xamar gurigaaga ahayn waa inaad guri heshaa, haddii aysan xamar caasimad ku ahayn waa inaad caasimad heshaa, haddii uusan madaxweynaha xamar madaxweyne ku ahayn waa inaad madaxweyne heshaa. Intaanu sheegayna dadka xamar baa push garaysay oo riixday oo geysay meelaha ay joogaan, haddana comfortable way. Nin waliba madaxweyne yar buu leeyahay, caasimad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wasiir buu leeyahay, xidig buu leeyahay, garaad buu leeyahay, wixiina weli waa socdaan hadda. Oo hadda lafteeda xamar ka socda oo waatan aad aragteen oo waxa lagu leeyahay hebel iyo hebelkee madaxweyne laga dhigaya waa laba nool maadeera wey. Hebel iyo hebelkee madaxweyne laga dhigaya baa lagu leeyahay. Dadkii diblomaasiyiinta reer galbeedkaaba ku dhahay sidii loogu sheegayay aaminay oo ku dhahay nin aan reer hebel ahayn sidee buu u noqon karaa madaxweyne? Federalism ka taasaa keentay xabashiduna ma keenin, dad Soomaali oho xunxun oo kalena ma keenin. Xamar baa federalism-ku ka yimid iyadaa koosgaraysay, iyadaa markii horena dad aan kacaanka aqoon oo dowladda aqoon oo horey xamar u deganaa ama qaar soo degeen oo askarna ah shaqaalan ahoo caasimadii dalkooda yimid oo qaar baasaboorro doonanaya iyo qaar shahaadooyin dugsi sare doonanaya, dowladdu center bay ahayd lagu xasuuqay inay reer hebel yihiin awgeed, haatanna weli lagu haystaa wixii ay hanti iska lahaayeen oo ay public tahay oo loog yahay.
markii dambe oo la isu soo noqdeen dadkii ay soo dhaweyn ka waayeen, waad ogtihiin baan u malaynayaa Somaliland, Somaliland in ay go'do establishmentiga xamar waxba kama qabaan. Waxaad ku garanaysaa qof allaale qofkiisa sessionista ahaa oo in la go'o rabay ayaa la sharfay oo la karaameeyey oo dowladda la geliyey oo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimaha dibadeed iyo laga dhigay. Hadda baarlamaanka kuwa galay waxaa laga wadaa harkaysa oo laga taageerayaa oo laga fankaraynayaa. Markii lala hadlaayana beel baa lala hadlaa. Somaliland waxaa loo bixiyey beel ka mid a beelaha degan oo xamar looga yaqaana oo looga aqoonsaday. Marka waxaa federaalismka keenaya taas weeye walaalayaal, dhibaato kale iyo dalnacaabiya ma ahan. Ciidamadan sheegay nala jooga nabadgelyo xumada meesha ka dhacday bay ku imaadeen. Kuwa aan rabin inay Soomaaliya one day more joogaan waa jiraan. Haddii aan hadda ay naga tagaana waxa weeye cadow kalaa jooga meesha waddo moodo inay si isu suran yihiin. Hadday tagaana deris baan weligay ahaanaynaa. Marka inaan jid aan ku wada noolaalnahno oo wixii aan jeclaan lahayn iyo laablakac inta la iska daayo, jid aan ku wada noolaalno oo oon horey ugu socono ilaalin laga maarmaan weeye. Ciidanka dhismihiisa ayna ka bilaabanaysaa. Haddii hadda dowlad fiican oo federaal ilaahay la siiyo, madax fiican la doortaan ula jeedaa. Waxaa miiska saaran habeen dhoweynna safiirka waa sheegnay in ciidankii qaranka la dhiso, dastuurkana dib loo eego oo la waafajiyo federaalnimada. 18 gobol baa jirtay, haddana 6-7 gobol waaye, welina Soomaaliya ka mid yihiin. Ani dhib weyn ma arko. Waxay ila tahay meel dheer weeye xamar in baasaboorka uu usoo doonto ninka diinsoor jooga iyo ninka baar dheere joogo oo jaamacadda xamar keliya ay ku taallo, iyadoo weliba haatan ay hal beel ihi abrobriyeed garaysay. Ma u malaynahay inay tahay maaragtay arrin viable u ah Soomaaliya? Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Mar kale aada baan idinkugu mahadcelinayaa, aada baan ugu sharfanahay, ugu faraxsanahay saaxiibaday inay igu soo dhaweeyaan magaaladaydii. Aada baad u mahadsantihiin.